هذا بشعاس إمارات كعرب تايا مان تبر بركو قي بس حول النول وقيبة كم إذا نقلين أهان لجو بحنا يهال ككو كلنا يجو النول لجو ريشنا يدك كل لجو تلاج لي حولهني وهذا بشعاس إمارات كعرب توجو تلاج شيء دتك بين يرتاء يعيد مدى بوليس كأسلوب تا يدك ككوشر عسب تلا ذا نمر كي يكو بكان شيف كاي بربرة وحنا وقول رين حولهني أي قيبنا ين كور بحيي عمر حسن عيسى عوالة وكم إذا مسؤولين تهاي الدنيا ويسقف فاهيي براها هاي دوجو تلاج gashayna xoolaha ay ku bixiso Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu halkan waxa joogta madaxdi berbera saahil waxaan doonaynaa inaan ku wareejino 350 neef oo ay hilaal ahmar ugu deeqday dadka masaakiinta ah ee reer berbera ee imaaraadka carabta oo mar walba صدر دقها تذكر مساكين تا وحن كوري تشيني نصدح لبقول يا كنت كنف تذكر مساكين تا لا قايبين أيو ما أنت ما ضحدي خير بربرة وحن كوري تشيني نعيم كنا أفرت إنك يجوري بوليس كا بيرمت كا بربرة يضوا أي كدة غضي هلال أحمر إمارات العربية المتحدة تدك مساكين تاه وحي وقود دايقين لابا بقولي يكونتون أفرطان وحا أنو إمي كاكو ريجينينا بوليسكا بيرمدكا أفرط كونتون كلانا وحا نكو ريجينينا عافماتكا نختاركا طبعنا وحا نكو ريجينينا waxay iyaguna ka gudoomay deeqdani hay'adda bisha casa imiraadka carabta gudoomiyaha gobolka saaxil dr ahmed maxamed haashi ku xigeenka duqa degmada berbera ahna ku simaha duqa nuur cabdi jaamac nuur cade xogeyaha maamulka dawladda hoose degmada berbera cabdikariin aadan cade taliyaha qaybta booliska ee gobolkan saaxil gaashaanle sare cabdi cali xayid iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalada berbera caasha aadan yaalniyo waxaana dhammaantood mas-uuliyiintani uga mahadnaqeen hay'adda bisha cas deeqdani ay soo gaadhay من اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عيد مبارك كل عام وانتم بالخير لمانتين الهي ما هله وحنا شلون مسل خي مقاله بربرا وحنا غدونه 350 نيف او اريا او ان كغدونه ولالهين اورك بشع اورك بشع اماراتك كنت فرحت وين بين نوت هي باه وين وي حتى دد بدن او مساكين او ربربرا نو كفرحليسا وحنا لين الهي كفرحيو كان وين باسو جيستين وانا كما هنقينا وحن كدر ياون ما دام حدونتا اي حريد كا اقوين اي سومالي لان اي امارات كا ايتين مقالة بربرا ان هايدا بيش عاس اي امارات كنا ايتين هايد اماراتيا اول با هيردا خير اي هو وين اكمتا هاي فرنتا دو حيوين الهي خير بطن هايدي سيو ان عوليس بطن سارتان ان حريد بطن مقالة بربرا لا يالتان الحمد لله رب العالمين عيد مبارك كل عام وانتم بخير waxaan u imika joognaa maslaxii degmada berbera runtii waxaan halkan ku gudoonay ari dhan 350 arigaas oo ay soo bixisay ururka bisha casa imaaraadka runtii waan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintaana soo gaarsiiyay doktorka iyo maxamedna waa uga mahadcelinaynaa annaguna insha allahu tacaala waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu gaarsiino meelihii loogu talagalay mar labaad waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka haydii saaro ajarka sadaqada aad soo bixiseen dadkii loogu talagalayna waydii gaarin calaa muradiyaawadiin marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad bisha casa imaaraadka waanu mahadcelinaynaa waxyaabihii hore aan wada qabsanay iyo xidhiirkan lahayn uga mahadcelinayaa wanaagsanaa marka labaad maanta waa ciida xoolahan faraha badan leh 350 ka ah waan idinka gudoonay waana idinka mahadcelinaynaa runtii meel fiican bay ku hagaagi doonaan dowladda hoosaana noo qaybin doontaa xaafadaha had iyo jeer ku xidhan siday u soo qorsheeyeen bay hawshu noo socon doontaa anaguna waan idinka gudoonay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah bismillah walxamdulilaah ilaahay baa mahadle halkaas uu ka keenay inoo caafimaad qabna maalin ciida maasha allah oo la soo tukaday waxaynu joognaa isbitaalkii dhimarka ee dadka xanuunsan maskaxda ka xanuunsanaya marka hore waynu ducaynaynaa ilaahay caafimaad ha siiyo marka labaadna anigoo ah agaasimaha isbitaalka berbera waxaan u gudoomayaa deeq arya oo ka kooban 50 neef oo ay ku deeqday bisha cas imaaraadka carabiya imaaraadka carab متحدة أي كده يقضي
ayaan u gudoomayaa haddii ilaahay ka dhigo iminka. Marka hore waan mahadnaqayaa, ilaahay baa mahadleh, waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo xusuusatay, intii keentay, intii ka shaqaysayba jasaakallaa khayr baanu leenahay. Anaguna waxaanu leenahay haddaanu nahay maamulkii cusbitaalka inaanu gaadhsiino deeqda naloo dhiibay ee ammaanada ah, inaanu gaadhsiino afkii lahaa iyo gacantii lahayd iyo lugtii lahayd intaba inaanu gaadhsiino ayaa naga go-an. Way noo xeraysan yihiin, halkale ku xeraysan yihiin maamulkii cusbitaalkao dhan waan dhan nahay jasaakallaa khayr. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.